wasiirka wasiir khadiija dhammaan madaxda kale ee kasoo qayb gashay golahan madashan ama ka yimaadaan dalka dibaddiisa ama gudahiisa saaxiibada salaan kadib horta waxay maaro hadib inaan u noqono musiibadan jirtay iyo balaayadii ka jiray iyo waxyaalahaas oo dhammaantood waa ka sheekeyn karnaa dalku waxaan la qabsanay amaasanta waxaa maalin ka saleen oo ka sheekeeya dhibaato dhacday ama fatahaad ama abaar ama barakacyaal ama cyclones iyo sandstorms iyo waxyaalo fara badan isku soo duuduub waxaasoo dhan waxa aasaas u ah inaan soomaali ahaan guud ahaan aan ku fashilannay sidaan u maareyn lahayn dhibaatooyin kale inagoo og in maalin kasta dhibtaas soo socoto saadaasha hawada lasii joogo fatahaada dhici doonto abaaro dhici doonto wax kasta dhici doonto horta taa hoostaan ka xiriiqo inaan aqbalo dad ahaan iyo dowlad ahaan iyo soomaali ahaanba labo tan gobolka maadaama burbur badan galay dalkii burburay meelo badan oo gobollo wadamo badan way naga horeeyaan kuwa kalena wax saas isma dhaano si kastaba ha ahaatee laakiin dadkeena waxaa lagu yaqaanaa dadka soomaalida dhulkan jooga ama ku nool deegaanada soomaalida degto dhan inay u adkaystaan abaaraha inay deegaankooda mar kastaba iska ahaa deegaano adag laakiin waa adkaysigii baa haddal iskaga dabaymay waagi hore waxaa la arki jiray abaar dhowr sano dhacda ama fatahaad muddo ka bacda dhacda hadda sidii uu noo sheegay khabiirka cabdillaahi khaliif labadii sana mar bay dhacaysaa macnaheedu waxa weeye haddii cunayri dhacdo oo beerihii iyo dalagii la waayo xoolihii abaarti la tagto dhaqaalihii g d p-ga dalka hoos buu dhacaya haddii dhaqaali hoos u dhaco shaqola-aantii ayaa bilaabanaysa badanaysa barakicii dadkii soo barakacay dhulka xool beeraha ku noolaa ama xooldhaqatada ahaa saasoo kale iyagana culays kale soo kordhinayaan amni darre waxaasoo dhan kara marka wax isku xirxiran way iskaba dhaaf intaan la gaarin maalgashi iyo qof maal gashana waa inuu fiiriya dalkan uu leeyahay dad aqoon lahoo karti lahoo oo xirfadihi oo dhan leh human capitalka oo dhan leh markaan waxaan oran lahaa laba arrimood aan xoogga saar kow bal aqoonteenna iyo kartideenna sidii loo maareyn lahaa masuuliyiinkan xoogga saarna horta dalkan oo dhibaatada isbeddelka cimiladu hayso waxaa laga yaabaa in jaamacadaha city iyo simad iyo meelo kale ay wax bilaabeen deegaanka iyo isbeddelka cimilada lagu barto caruurteena ma barno dowladda boqolkiiba boqol sidaan daan ka warqana markaan joognay iyo haddaaba xoogaa wasaarad la sameeyey oo shaqadii soo ururtay oo horumar la sameeyey dalkan meeshuu taagan yahay laguma sii hayn karo markaa noqdo isbeddelka cimilada waxaan nahay dalka labaad ama kuwaad ee ugu liita marka laga hadlayo isbeddelka cimilada dhinaca kasta fiiri barakicin ayaa kuu ka ah dhirtii la jaraya dhuxushii aan ku jirnaa wabigii wayada fatahaya abaartii xeebihii hadda waa ogtihiin gobollada qaarkood ciid baaba qariso tuulooyin dhan iyo maddan baa ku rogantay oo bacaadkii badda kasoo baxayay waxaasoo dhan waa la yaqaanaa sida loo xaliyo ama mangrovesa lagu beero ama wabiyada hal qodo ciidda ama waxa loo yaqaano climate smart agriculture si guud sii loo heli lahaa abuur u adkaysta abaarta sii looga shaqeyn lahaa biyaha deep ground water biyaha meelaha fog ku jira xalku waa la hayaa boqol steri baa laga qoray boqol barnaamij baa laga sameeyey inaan kusoo dhawaano xalkaa muhiima marka xalku waxa weeye wax kastaan ka shaqeynayno haddaan isbeddelka cimilada loo soo jeensan horta ka kacay waxba kama jiraan wala amni maan laga shaqeyn karin wala waxbarashaan laga shaqeyn karin caruurteena dugsiyada hoose dhexe iyo sare ku jirta ma barato isbeddelka cimilada waxaan u mahadnaqaya wasiir faarax iyo khadiije hadda bilaabay inay ka hadlaan in caruurta manhajka waxbarashada loogu daro in balla baro cimilada isbeddelka cimilada maxay tahay deegaanka muxuu yahay waxaa loo baahan yahay dhireynta maxay tahay bacaha la iska ilaali maxayyihin horta halkaas kasoo bilaabanaysa bal xooggeena aan soo geyno intaan la tacaalilaha dhibaato maan walba nagu dhacaysa bal sidaan dadka horta wax wacyigelinlah waxbari lahay madaxdeena heerka doona ha noqdeen boqolkiiba boqol kuma baraarugsano kuwana kuma baraarugsana kuwii horena kuma baraarugsano laakiin qof kastoo mas-uul oo xilkan dalka u qabtay waa rabaa dalkiisu inuu horumariyo oo wanaagis ka shaqeeyo oo dadkii aana dhiman oo barakicin laakiin waxaan u baahanay inaan kusoo jeedino iyaganaan xoogga saarno sida uga shaqeyn lahaayeen oo u garabgeli lahayn dowladda keligeed waxa ma qaban karto meeshaan ka shaqeeyo iyo meelaha kale markaa fiiriso barbar dhigto iyo dalkeena waxaa ka socda dadku waxay samaystaan hay-ado si gaara ugu takhasuso waxyaalaha qaarkood dalkan waa la iska dhisaa meel walba waa la dhisaa
ودوين كوارك تدروب دوس حالك هي كلايمت بروف ما لها حد لو خصب عددك ملهين نما دول شقينايا deegaanka cid xil iska saarta ma jirto waxaan u baahanahay in aan tan iska deyno dhibaatooyinkan ugu dhacay tirinteed intaas abaarood intaas fatahad baan ugu dhacday bal abaara soo socda fatahad soo inaan yareyno ilaahay baa wata laakiin bal inaan at least isku deyno inaan tabarteena dhisno dadka wacyi gelino wabiyada qodno waxaan qaban karnaa qabano si loo yareeyo dhibaatooyinkan dadkan barakacayaasha marka hal qodobada xir ka hadlo barakaca صدح ملين جرجر بالشيء جاي. تذكرت والله سوق على بركة عنما لكن لقى ما بح. أنت السقف فسوق بركة على والله سوق رأي لكن ما أركي سويلي غريبول لي يدك بركة عياش وار نقدة. غيرت. بقول تلف تيجي دولة دين حلس كسرت هو. ودتك الله سوق فيري دتك سوق بركة ودتك ماله وحصو صار كذل كومي هم سندقنا. سير له علنا هلا فكر وين مرك. تقدر تقول له خبرة له قفك وحبلا أبرك هرتيد. مدة قانس أحبتها قف كخبرة لها بها ما هو إذا من دنيا ردي بيرها فلنس محور لقته ده هدي مجال ده صوب ده جلان أو سيدا عبد الحكيم شيء جاي بحنانه إيو إيو محل غيره هذا كل كله كاش ترانسفير وحلا سيو وقت كان سعيد دكتور حصار كذي أدب هذا تقف كم أحلى برو خبرة ديش تانا نحوك سهرنا قدامنا حكوا سو جب جبينا ولا لالو أنت نسكت إنه لبعت ده المعنول بكشي كينه aan ka shaqeyno san u yareen lahayn mar dambe ugu dhacdo sababta haway Soomaaliya isbeddelka cimiladu waa si xoogaysanay ma istaagay abaarta laba sano sanad bay si noqonanta oo biyadu waa ka sii daraayaan taan xoogaa saar aad ba maasantay ambassador Jamal aad ba maasantay